لا سعانودنا ما همرك يقول إنسان لقب صدي ودك وحوي أنت وضع لحيد باوضع له أما مقالة هلا قب صدو أما تهولة هلا قب صدو أمان كالقوال كالصول والسوغي هاي أنيقا كالصوب هاي أنيقا إمي كاكايمي حفلة نيات شبي ليسا أنت شيطان كالشقي ليسا إلا هاي مقالة دوال لقب بوري هارتين بچوه مدو تدوال بقول إيا كنتون سرنادو إن كبادن باي ودن نوراي إيا إنتي مامولادو يماتين كورنا وحبين نسوا هاي إنتي مامولادو يمين تتكري مامولي يهل بوي وداقين وانا لو وداقي دورا هارتي أما ورسجل يدربات إيا سومال لا مدو شيء إنا نهيدات سومال لانا وسومال لان عدنا عن المبرتيو غاهين waxay tusaysaa adduunka gudaha dibadba inaynu joogno wadanka inaynu joogno caasimadii inaynu ka codayn karno inaynu ku noolnahay inaynu ka shaqeysano talabaad waxa weeye dhamaan taageerayaasha xisbiga ee halkan caawa isugu yimid waxa laga rabaa maadaama waqtigii uu yar yahay gudayro koobanay haday in walba uu kaartiisa adkaysto maalinta codayntana uu codeeyo waxa lagu kala baxayaa waa cod hadal lagu kala bixi maayo hadii aanu soo noqdo wadanka wadanka waxa weeye intii wada lahayd baa wada leh ama magaalaha la qabsado ama tuulaha la qabsado ama cid ku soo duusho wadanka intii wada lahayd un baa leh xariidad baa jirta ma baa jira maamul baa jira la asxaanoodna maaha markii ugu horreysay la qabsaday waxa weeye horaa loo haystay horaa looga kiciyey maamulka Puntland horuu haystay Soomaaliland loo wareegtay laakiin tan hadda maanta timid waxa weeye Puntland kaliya ma ahayn waa Puntland iyo dad isa soo baxaystay oo nooc walba leh ilaa iyo argagixisadii baa qabsatay meeshan marka waxa weeye waxaan idin sheegayaa laascaanooda siday markii hore uu soo noqotay hadda uu soo noqotay xafnad niyad shabinaysa intii shaydaanka la shaqaynaysay ee lahayd magaalada waa laga guuray hartimba joogo harti Soomaaliland ma intaa kadib waxaan doonayaa beesha harti ee caawa halka fadhida taariikhdeeda inaan iyad ka iftiimiyo waa iyadku waa ogyahay laakiin waxaan u iftiiminayaa dhallinyarada isla beesha ah ee aan taariikhdeeda ogeyn markaan ku horreeyo dhinaca warsangeli horta suudaanka guud ee Soomaaliland ingiriisku u tiraabsan yahay wuxuu ahaa maxamuud cali shide suudaanka kaliya ee sagaal sannadood u xidhnaa ee jasiirad ugu xidhnaa xornimo doonka Soomaalilandna isagu ahaa midna ma labeeyo suudaanka sameeyey xuduudda ugu dheer ee ay boqor ismaan kala samaysteen oo ka bilaabmaysa mayr dusheeda ilaa iyo talex dusheedana isagu ahaa dhinaca beesha dulbahantay haddii aan iyadana yar eego halkan Soomaaliland gashay kii ugu weynaa ee gobonnimo doon loo galo ee international ah ee yaalla maktabadaha adduunka waa kii daraawiisha harti ama warsagal iyo dhubaate ee Soomaaliland u dhashay inaan nahay dad Soomaalilana oo Soomaaliland cidna aanan marti uga ahayn dad baalaha waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Soomaaliland waan u dhaannay qaranka Soomaaliland baanu ka midnahay doorashadeedaanu galanaa saamiqeynteedaanu galanaa shucuurtaydu aad bay u kacsantay maanta iyadoo ay halkan fadhiyaan gobolkii Sool ee layga soo doortay waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa inaad codkiina la garab taagan tihiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo aad siin doontaan codka sare ee madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin Axmed oo aad siin doontaan codka hoose ee xisbiga kulmiye halkan kelmad guud aan soo kacay kelmaddaasi waxay tahay in gobolka Sool
انت بدن لغا شيغو انو امني دري يحي امانك غوبلكا سول وا سوغن يحي انيغا كاسو بخاي انيغا ايمينكا كايمي نبدغليدا غوبلكا سول وحي كغا تالا بال ذهب وحا اهي دتكي 10 15 مبلي ما كامل اها ارتا وحن دوني ان انا دتكي دا هم نقول يا سيده شرفت يا روحنا له يا وزير الروح يا وزير يا دوله بقى وحنا يا قاع قوشه يا ما من خيا واحد اصليا سو قربتاك الى روما هم نقو ايا روح استعلي وحن كلا اسكو سو تاغي هذا لا كميه انا بدي اروح هاي هذا ما بيشا عاو مركي لسويمي اي بنانك لجوي ayaan aad u ayaabo waxaan idi war waxaan oo dad xaqay ku jiray show dadku waa hoostay ku biyo ka wada yihiin marka waa ayaabo waan war waxaan oo dad ayu xamo xalqiya xaqay ka imaadeen show dadku waa hoostay ku biyo ka wada yihiin aad baan oo ayaabay in waa meesha hadda sheegaysay xaqay ku qarsoonayeen aad leedahay marka cududa ballaaran ee isugu soo baxday yaan maalinta doorashadana ugudambeyna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye kuwaasi oo beesha ku bogaadiyey taageerada ay la barbar taagayeen xisbiga talada dalka haye ee kulmiye allah qiyaasa deegaanka aan ka soo jeedo iyo dadka deegaanada kale ee somaliland muddo 750 sannadood in ka badan bay wada noolaayeen sida taariikhdu qorto markii nolosha casrigii timid ee gumaystayaashii dalka yimaadeen taariikhda ugu horeysay ee maamul la wada yeeshaa dadku inta ka horeysa wuu isdharayay oo wuu wada dhaqmayay oo ehel maal la ahaa oo qoysba qoys buu dharay oo waa la wada noolaa laakiin waxaa laga yaabaa inaan maamul mideeyaa markaa jirin laakiin goormaa maamul la isugu yimid iyo qaab dawliya oo wax loo wada leeyahay oo ummadda ka dhexeeya goormuu yimid wuxuu yimid 1884 1884 buu yimid qaar baa idinka soo qaadaya 1890 qaar baa reera kale sheegaya 1884 ayaa shirkii baarlamaan ee gaalada Afrika ku qaybsatay waxaa la go'aansaday dhulka Soomaaliland la yiraahdo in Ingiriisku gumaysto oo ka kooban dadka maanta taariikhda isir ahaan dastuur ahaan ugu qoran Constitution-ka Jamhuuriyadda Soomaaliland ingiriisku wuxuu wada haystay dalka 76 sannadood ayaa ingiriisku maamulayay dhulka Soomaaliland la yiraahdo cid waliba qayb bay ka ahayd wuxuu leeyahay xuduudo sugan iyo boundary cad oo dhan kasta ka ad hadday bad tahay iyo hadday bari tahay xuduudka Soomaaliland negotiationka Soomaaliland markii la gelayo xuduudka la sameynayo waxaa qoran in Atoosh iyo Kooran in la yidhaahda ay ka wada hadleen xagga Talyaanigana 3 nin iyo Atoosh xagga Soomaalilandna 3 nin oo Ingiriisa iyo Kooran garaasa nin la yidhaahdo oo aan ku abtirsado lugaa dhulka la yidhaahdaa 7 toog bay leedahay 7 toog biyaha ugu sokeeya midna waa qarno midna waa meesha la yidhaahdo gaalkacyo ama meesha la yidhaahdo waxaa ugu dhow ceelka Gorowe oo markaa Koora gartii ku helay Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay yidhaahdeen xuduudka waxaa la dul marinayaa godka toobka biyaha Garow sababta sidaa loo yeelayaa wax kale ma ahayn biyaha Garowe
بياه كل حجة واقر كعيو بياه كله كل حجة واقر له دنا سنجدامي كرو مني دنا أران كرو عد وحلماني هذين مني بلا هذا هو كرو دوانان كرو وقت والله إسقال كرو وحيانا سياسية والله كرو دوانان كرو لكن عندنا تاريخ نبيه كما شيك دنا وي أو مغلا أو مسورة أي دتك تضبط بقول إسر نضوب صوى النورا وحيانا وحيانا سمني intaan soo wada noolayn iyo intii maamuladu yimaadeen goorna waxba aynu soo ahayn intii maamuladu yimidna dadkani maamul iyo helba way wadaageen waana la wadaagi doonaa xisbiga kulmiye moosh xawa mudane muuse bihi cabdi aad iyo xisbiga kulmiye wuxuu doorashada ku galayaa waxa uu dadka u qabtay walaalayaa kulmiye waa xisbi kuuna oo talada dalka soo haya waa xisbay hogaaminayaan rag taariikh leh oo aan bilaa taariikh ahayn oo meelaysa imaadeenana gelinay waa rag waxaa hogaaminaya xisbigan dad xisbinimo ku suntan oo taariikh halgan ku suntan oo taariikh wadaniyad ku suntan waa markhaati ma doona meeshan caawa halka fadhidaa inay tahay beelaha ugu ballaaran deegaanka ugu ballaaranna deega ee dalka soomaalida waxaan la iswaydiinay inoo markhaati madoon ah taariikhda soo jireenka ah ee raggii halkan ka hadlayay ay ka warrameen wasiir mustafa gudale iyo wasiir koore iyo raggii kale ka hadlayayba ay ka warrameen inay taariikhdan somaliland ilaa iyo halgankii u horreeyey ilaa iyo taariikhdan u dambaysay inay dadkii halganka ugu badan halgamayaasha ugu badan dadkii mudakarka ahaa ee maxaanku dhahdaa ee reer somaliland ilaa iyo tan ugu dambaysay somaliland inay ka mid yihiin